ballankeennu wuxuu yahay bahida iyo gaajada Soomaaloon ka biinu borkiyo habaaskii waxaa maanta idin soo booqday waftiga uu horkacayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida gaashaanle sare Master Shuute aad bay taariikh iyo farxad noogu tahay in maxkamadda ay soo gaarto ciidanka ayadoo wax badan aan sugaynay jaalla gudoomiye waxaan kugu soo dhawaynayaa ciidanka raaca hore joogo waxaan u imaanay inaan bal horta fiirino ciidamadeenna aan jecelnahay shaqada adag ay haayaan inaan ku soo booqanno oo aan ku dhiirigelinno shaqada muhiimka u ah dadka iyo dalka oo ay u haayaan meesha ay degan yihiin halka ay joogaan iyadoo runtii aysan wax kasta dhammaystirnayn sida ay ugu dhabar adeegeen ama ay u joogaan halkaani adkaysigooda si aan ugu dhiirigelinno ayaan horta marka koowaad halkaan u imaanay dadka shaqadan adag u taagan dadka oo maxaa la yiraahdaa ku dhex jiro oo aan fiicnayn yaan waxaan rabnaa sidii tinta cajiinka looga saaro kale inaan kaga saarno bannaankana kaga bixino si aysan shaqadan adag oo aad haysaan u ceeboobin matida kuwii siray salabaha la mariyey وبري سماكي برواق صوركي واسبريد لينا وبري سماكي برواق صوركي واسبريد لينا marka aad qora wadato ciidan tahay horta waa inaad ogaataa inaadan ahayn carfiid karka soo deg aadan ahayn oo aad tahay qof ka tirsan ciidamaduna waa qaar ka mid ah bulshada oo bulshada ka tirsan yihiin laakiin waxay leeyihiin qaar ka mid ah bulshada oo heesto awood iyo xoog muuqda oo la sharciyeeyay oo wax lagu maqoonin karo sharcigaasi yaa idin ogolaaday inaad dareeskana wadataan hubna qaadataan qorigaani waxaa lagugu dhiibay inaad dalka ku ilaaliso bulshadana ku ilaaliso muwaadiniinta ku ilaaliso inaad maalin walba ku cabsi gelisaa oo qof markaad sii socotana xabad tuurtaa oo markaad soo socotana xabad tuurtaa waxay ka dhigan tahay adiga naftigaaga in amniga khatar ku tahay in lagaa qabtana ay waajib tahay xabad in la ridaa waa dembi maantana dadaa loo ciqaabi ha ku xisaabtama cadow la hubo oo la yaqaana keliya xabad lagu ridi karaa qofkii intaas wax ka sokeeya qabtaa ha ku talagalo inuu saaxiibadii waddada ay mareen oo maraya ha ku talagalo wuxuu yahay samahay ka baydheen inaan baadi doono bogtii qabiilkana babbahanka yeele ciidamada qalabka sida ee gobolkan jooga waa inay muujiyaan inay yihiin ciidamadii qaranka oo difaacayay bulshada halkan degan dhulkooda iyo naftooda difaacay inay yihiin waxba kama quseeyaan shaqana kuma laha nooca maamul ee jiro iyo cidda ay tahay inay maamusho shakhsiga maamulaya waxba kama quseeyaan waa inaad ku ekaataan ujeeddooyinkii ciidanka loo sameeyey oo aad ku dhaarateen oo ah diinta dalka iyo dadka inaad difaacdaan oo cadowga rasmiga ah ka difaacdaan intaa wixii ka sokeeyo qofkii sameeyaa waa loo ciqaabaya ha ogaado ballankeennu wuxuu yahay bahida iyo gaajada ogaada oo ku talagala askariga aan gacantiisa iyo hubka u wata aan laga nabadgelin oo dhibaateeyaa walaalkiisa ama bulshadii lagu ilaalin lahaa hubka ku dhibaateeyaa innagana xorriyaddan ka qaadaynaa ciidankan ka saaraynaa dhiiggiisii naftiisana waa xalaalahaynaa
warkaas war la fahmi kara soo maa guulaysta shaqo wanaagsan